hayata khayriga ar-rahma ayaa deeq iskugu jirta raashin iyo dhar gaarsiisay qaar kamid ah dadka jiricdasan ee abaartu saameysay ee ku soo hayaamay inta u dhaxaysa magaalooyinka Dila iyo Kalabayd waxaana dadkani wajiyadooda laga dheehanayay xaalad adag oo u baahan gurmad degdeg ah kuwaasi oo miciin biday dhul cidlaa waxaana dadkani saameysay abaarta ku dhufatay qaar kamid ah gobollada bariga Soomaaliland ay telefishanka Star u sheegeen inaanay idhasaarin guddiga abaaraha waxaanay si weyn ugu diirsadeen deeqda maanta la soo gaarsiiyay ugu horreyn goobtaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha hay'adda khayriga ar-rahma Sheikh Cabdalla Maxamed Ibraahim ilaahay ba mahadle maanta jimcada raxmi khayriya oo saaka salaadii ka soo baxday Hargeysa alxamdulillaah halkana ku qaybinaysa 53 qoys oo raashin halka ugu qoyay dadkii soo kacay ee soo barakacay bari ka soo kacay alxamdulillaah rabbil caalamiin dadkii raashinka alxamdulillaah halka waan gaarsinay kulankan waxa igu heliya odayaal hadii la eedmayo doonay duruufta haysata dadka inay soo eegan soona inay dheeyaan xaaladana ay u soo kuur galaan marka hadii la eedmayo kulay xaaladu way iska adag tahay xaaladu iska adag tahay alxamdulillaah rabbil caalamiin roobka waxa la yiri markuu doo dhulka ma wada gaaro waxaan ka codsanaynaa halkan xad baa taala gaajo taala dhibaato badan baa taala hawl badan baa taala laakiin intii ugu calfay alxamdulillaah maanta way qaadatay culimada kala sheekh maxamed cusmaan sheekh cabdikariin maxamed foosi xaaji aadan iyo sheekh cali aadan oo iyaguna hadalka iskaga kala dabeeyey waxa ay goobta ka sheegeen dadka muslimiinta ah ee ku soo deeqay raashinkana ilaahay halkii ay ka soo qaadeen wax kale ugu bedelo dadkeena dhibaataysan ilaahay dhibaatada ka qaado inta kale dhibaataysan ilaahay dhibaatada ka qaado ilaahay hayso jeedi qalbigeena oo waynu karaynaa inaan wax tarnay hayna waafajiyo dadkan waa arkayna runtii dhibaatada ka muuqata kamaradaana ka eegi doontaan meel kasto aad joogtaan waxa haboon marka ay baahidu taagan tahay in la soo gaaro wixii la qaban karayo way haddii ay lala taraago wax laga yaabaa inaan dadka badankooda la soo gaarinba dadkani meel fog bay ka yimaadeen arrigan ay yimaadeen ma garanayaan cimiladiisa ma garanayaan waxaa laga yaabaa wax yare la siiyey inaanu muddo dheer wadin ilaahay waxaan ku rajaynaynaa inta ay haystaan ilaahay raxmadiisa noofro runtii jimciyata araxma alkhayriya ilaahay khayr badana siiye aad bay ugu dadaashay dadkii la ilaaway dadkani waa dadkii ka soo qaxay bari ee galbeed yimi oo qabow iyo dhibaato fara badan la kulmay aanay cidina xasuusan ilaahay mahadi weeyaan haddii ay xasuusatay oo maanta intaysa aroorta hore soo kalahday oo maanta halkan ay wax ku qaybinayso ilaahay khayr siiyo waxaad muuqataba wax kasta oo maanta la qaban karo in loo soo gurbudo dadka halkan jooga oo gacanta la isqabsado oo isla kaashado runtii waa marxalad aada u adag bay dadkan ku nool yihiin uma baahnaa in maanta la dhayarsado arrinkooda laakiin meel kastoo la joogaba in gacmaha la isqabsado gacmana wadajir bay wax ku gooyaan intaa kadib dadkani ay abaartu saameysay ayaa telefishanka Star uga waramay sida ay u arkaan deeqdani maanta la soo gaarsiiyey arigii iyo gaadiidkii wax walba unaga dhacay marka wallahi baahidu aad bay noo haysaa ayaa ka timaaday bare oodweyne kas nimi aan ku soo hayaanay xagga oodweyne dad mareer meel lala qabsanaya maaha dhaxantan iyo waa dhaxantay dabiiciyuhu wax lala qabsanaya maaha markaa dawli dhaxanta dadka way haysaa dad iyo xoolabana dee wax yeelay u geysanaysa markaa dee xooliyo iska fayo baa soo hoyanaya dabeetana way baqsiyaya oo dhaxantaasa laynaysa xukuumadda soomaalila waxaan u diraynaa annaga laba goor saddex bilood baan meesha naalay halkan ma garanaysa oo gaadhigu halkaa gurigaa una dhigay aad meelo saddexdaa bilood maalintii roobku daayo iminka laba bilood adigu oo dhowdhowd malaaya ka dambaysay niman wadaataaba iyo ruuf raashina halkaan loogu keenay xushay oo laba qoyskiiba laba rufaca qoyskiiba laba rufaca waa shub oo niman wadaadiinoo keeno reer wajaaliy ma garanaysaa kuwaa maanta noo xigay intaa maanta dee waxaan ku codsanaynaa dadkan in la soo caawiyo oo dee wax lagu soo taro dadkan in wax lagu soo taro oo si fiican wax loogu soo taro
حتى عرفت إنك وحوي عن ما قبته ده يدك ما تده هاي العصر عن ما قبار نونا فقط ما قبار. باتري كوسار محمود تلفيشك عالمي جاي ستار هرجيسا.